بسم الله الرحمن الرحيم داوديال waxaan naga daawanaysan waa Airo TV iyo barnaamijki jimcaha barnaamijki jimcaha maanta waxaan u talagalnay in barnaamij ku saabsan dhacdooyinka deegaanada gobolka Awdha oo muddadan soo noqonayay dhibaatada iyo waxyaabo faraha badan waxaa khadka ugu jira in dad aan ku cusbayn shaashada laakiin waxaan idinku hormarinayaa in khadka taleefanka iyo guddoomiyaha dhallinyarada dhaqdhaqaaqa Awdha State Movement Master Meecad oo khadka kaga jira xamar ku sanoo Meecad okay su'aashayda ugu horeysa Master Meecad ayaa waxay tahay waxaa ayaamahan bartay dhallinyaro fara badan oo aad muqdoon la soo adeegsaday oo ka hadlayo nabadgelyada in la haysto inay la dagaalamayaan qurbajoogga kasoo jeeda gobolka Awdhal marka yaa soo diray maxay tahay macnahoodii ujeedadooda guud ahaan محمد الله لو ما مقليه
أين أصل دوميان مستمعات مسكوت هيدا إلى الحديث لسه ما يسأل على يرادة فلاد برانوجستان وشيء كان وعي جري وحص برنامج كعلودا. واقفتي إن حتى وحاسوا شو ودينيا إن هالجمال وين مستر عمر سعود عمر إن عمر إن لريال هذا صوبنا بحي هلا يا عم أضيافه أربع وحكي هذا قرب الجوجة ومعناها أتاق قرب الجوجة معتها معناها صوب توسو أتاقي قرب الجوجة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا ورحمة السلام يا دمان ايريس ايري تي في ومدى الصوماليات كقائب قلاشة برامجك فيصل يوم حمها معاد انت داوان ايسا انت داوان دون تبا وحمك السلام يا سلام تسلامك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت نورت سواشي هذا اسوق لين وحر ما انت كان كحصو ومدى الرياو الاستيد ومدى الصوماليات ما انت وما انت اللو استيي علنكا مامل قبلت كذا دقائق أو دلستيد إن لحظة وكوبي طبعا كبيش نوفمبر مركا ما أنت واحد ليه يوم الدريا أو ذل عيد بيوتهاي إن عيدان عيدان عافي ماسن ما أنت علن كوبو إن لب أستيي إن لحظة ونوفمبر كوبي طبعا كذا لبكون يسقال عمره هلك صح عمره هلك ينقص صح وكوبي طبعا كوا بربي ويا إن شاء الله وفرين لصوفري او متغانا ان وحكا هادين ايا وحاوي واسان داريرو اير او لسيي اما نندال يرا اما او دي لسيي او ليري وحاتر هادان تاغيرا شالي وحا لصو ديگي ميليا ها حانكرا دا ان مامل كارجيسا قار كامي دا هاي دالن تاريا او دال مامل كاو شاقايا ايليهين بقول قفو من بقول دورو رانسينو او مالين والبا هادلو ايدا دا او دل استيد مجرتو او دل استيد مكو العليا او دال يرا دان يبتبيا ايا ايا متغانا ايا الاركسين ee taasi laakiin macnaheedu ma aha dhalinyarada reer awdal inay maanta qaadanayaan boqol doolar ay qaadanayaan qadiyadooduna ay siisanayaan laakiin in damir aan lahayn baa soo istaagaya miidiyaha waxaan arki doontaa maalin dhow iyaga ka wada noqonaya waayo waxa weeyaan waxaan damirkaaga iyo dadnimadaada meel ka dhacaya cidda qaadanaysa waa qof liita weey marka waxaan leeyahay dhalinyartaasi waa kuwa la qalday laakiin ma matalaan shacabka oo malama oran karo ummada reer awdal baa dhamaantii diidan qurba joogta qurba joogtu waa dadka gobolka awdal 190 iyaga biiliya nin ay arurtiisa jaamacadaha laga bixiyo ayaa la soo istaagay awdal sidba ayaan diidanahay
ninki baa la xiroon ku yiri war maana adiga soo horjeeday ana ku biiliyabe marka waxa leeyahay 900kiiba 90 dadkani waa dad la biiliyay hadii maanta la yiraado Soomaalahaayd biiliso nin la biini golbo wuxuu leeyahay ficilkiisu waa dadkiisu raacaya oo ree awdal weeyaan laakiin waa qaadkii waa nin maalin dagaal ku shaqeeyay ninkaas marka waxa leeyahay waxaasi wax lagu qiyaas qaadan kara maaha dalintana waxaan leeyahay war ka waantooba inaad umadiina iyo dadkiina inaad mataqaana u soo jiidaad dunimimo ka kora oo ka weynaada umadiina waxay raqoobay joogtay waxay rabtaa inaad u noolaataan sida umadaha kale u nooshahay umadaha kale si u nool yihiin waxay u nool yihiin inay mataqaana waxay leeyihiin ay u dabaaldegaan oo inaad cidna u daba fadhiisan mustaqbalkooda iyo masiirkooda waan ognahay gobolka awdal in dekad iyo airport iyo siyaasad baa ka xidhan tahay jeel ciirka u furan baa dhacay wasiirka maalgashiga khayr allah siiyo muxuu yidhi dadkayga la dareenahay dareenka dadku waa maxay dareenka dadku ma rabaan soomaaliland wax le ma rabaan soomaaliland dadku waa hore ugu dambeysay way baabaaday hadday biri jiri jirtay maanta ma jirtaan leenahay marka meel aan jirin quud aan jirin in qoryo loo soo gurto la yiraahdo soomaaliland baa jirta jale waxaan arkayay doodii maxaan ku raadahay professor ahmed ismaaciil samatar in la yiri lahaa uma baahrin maanta in xisbiya ka hadalno professor maanta xisbiyana ka hadalna mayni waxaan u baahanahay maanta kalaata in midnimada ka hadalno oo dadka isku hayno dadka la iskuma hayn kara maanta dadku way baraarugeen dadkii beenta la iskugu haynaya maanta way dhammaatay marka waxaan leeyahay dhallinyaradaasi waa kuwa la qalday odayga waxaan leeyahay nabadgelyada iyo aad sheegayso innagaa samaysanay cidiinoomay samaynin yaynaan ku daalin waxaan danteen ahayn danteennu kuma jirto fariin hargeysa laga soo faro oo laga soo qaado oo horgale dadkeenu kala qayqaybiyo yidhaahdo in mayto lacag rasiya hadla oo maanta baalheblaaya hadashay soomaaliland maa taageertana beelheblaaya hadashay annagoo beesha reer hebela waxaasi waxaan leeyahay waa waa khuraafaad wey waa shaqeynayaan maa waa gartay in hadalkaagu waxaa ku jiray soomaaliland wax la dhaho ma jirto oo waa la ogyahay soomaaliland inay burtay haddana afka waxay ku hayaan qaranka qaranka soomaaliland maxaa arrintaas ku oran lahayd sidee wacyigelin loogu sameyn lahaa dadka saddex iyo soddon sannadood baa lahaa qaranka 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 la lahaa qarankii halkuu maray la sheegayay been buu ahaa burca iyo hargeysa ayaa kala shikisan sanaag iyo burca kala shikisan waa waxay sool ku tagtay qaybaa wuxuu ahaa waxa sool ka diday ay sanaag la dayowday awdalla maanta dareentay ummaddu maanta way toostay waa la dhaafay waqtigii durbaanka beenta la isku garaacayay qaranka qaranka la isku garaacayay dhalinta waxaan leeyahay odayaasha waxaan leeyahay aabayaal ilmaadeerayaal adeerayaal way dhammaatay wixii la odhan jiray soomaaliland wixiina inaanu dhisanno inu hagaajisanno oonu waxaanu leenahay ummaddani ay yeelato ayaa diyaar loo yahay dhalinta ree awdal ee gudaha iyo dibaddaba ku nooli waxay diyaar u tahay waxay leedahay inay ka shaqayso saddex iyo soddon sannood bay ka shaqaynayeen qaranka qaranka hooyadu soomaaliland baan aakhirkii maxay ku soo ururtay hooyo soomaaliland ma tihiin baa soo dhammaatay warkaasi waa dhammaaday yacni marka dadka been loo akhriyayo beentii darun ma noqon karto beentu marka waxaan leeyahay war waxaasi waa wax dhammaaday weeyi qaranka qaranka wax la dhaha ma jiro laan ma jirto qarankeennaa jira outer state movement baa jira oo dadku u heelan yihiin inay degaankooga lagu arko taasaynu rabnaa marka waxa dhacdooyinka dhiilada leh ee dhalinyaradaasi odayaashaasi ay dadka ay kusoo kordhinayaan waxaan leenahay ka waantooba hadday ka waantoobi waayaan wax joojinaya halganka iyo dhaqdhaqaaqa outer state ma aha dhalintu maanta waxbay ogtahay waxna way arkayaan waxna way maqlayaan kuma noola waqtigii casr jaahiligii lama joogo salli baa lagu wada hurdaa lagu wada fadhiyaa guriga muuse caawa muuse wuxuu ku fikirayo ayaa la ogyahay caawa guriga madaxtooyada mutaqa morgan waxaa ka socda ee lagu karinayo caawa qof kasta waa uu ogyahay reer awdal way ogyihiin innagoo og waxa halkaa ka socda oo aan waxba reer awdal loogu haynin inaan maanta ku habsaano reer awdal soomaaliland waa inay hoos u eegto war waxa iyagana siiya reerow qaar baa waxaa ka sheekeynaya waxa iyagana siiya war wax layna siinayaa ma jirto waxayna ka suganaana ma jirto waxaynu hargeysa ku leenahayna ma jirto hargeysi wixiigu ha ku filnaadaan innagu reer awdal baynu nahay degaan ballaaran baynu leenahay bad iyo berri dhulkeennu wuxuu inoo gooyo aynu soomaali kaga mid nahay bay kaga mid ahaan jireen maantana innagoo federaala kaga mid ahaananaa caalankeennaasaa ka babanaya degaankeenna waxaad arkaysiin professor samatar oo lahaa haddaan baxno xaggaynu tegi abgaal oo lahaa hargeysi ilaahay baa iskeen baday xaggaynu kala tegaynaa waynu kala tegaynaa
مركز سياسة نقطة ولا كده تدكوا ولا لا وعديباتي مترتو لكن مركز نقطة سياسة سياسة وحوي ولا جو كده تجيء وايو أمضوا هتينا سياسة لهين هتينا شامع عليهن وسياسة لهين هتينا مس يا محن كرا دقاليهن وسياسة لهين هتينا أمضين وسياسة لهين شيء الخير كأفران سطح يسطع قسم الله بلا سياسة وجرني بينو كسي جرينا وملاين مايو نندل يرى رأي أوضاعي ما تينو دياري هاي إنه شيء الخير كأفران المستقبل كيسي وكوهاي إنه ما تكو سجريو وحنو تجنا وإنه كم من قلنا أمضى احتراف هاي سطع أصوام عليه نمدينا يوم حنكون أمني جينا يوم حنكون رقاله هنا يسياسة دينا يوم حنكون بعمسر كنا هذين نحر النقرن أو نمديد داب كذا هاي صنع وحي أمة الصومالية الله لا يلهن الله ييلنا وحنا كلا كلينا عن كلا ييلنا وح إنه جو ناقصنا يا مجدتو إن نتهم كل شوقنا هرجيسون يا صعب كناتما ورصعب كيلو تومي وارد ماضي أمة دنا إن صعب كيجة توماتو على كيجة تاجتو أيه ديارو تايوان تاجتي دلنت رو ديار بي أتهاي مركا لغا ريبو أفر هور غلاء أو شلمات ودوكتهين إن لا يري أغاز غلا صغبتو يعني واحد كان ليا فيد باقي كصابحي أغاز كهلا كينو ما عقا صابحي إن عتا وغياشي لودي ليرادين وار واحد أغاز كو كهلا يو إيه أقون يهان كو كهلا يو إيه قرب شوكتو كهلا يان أنقو ما ناندر يسرين بما واحد ناد ودان ها وناك واحد نهين بما ودان با خير باد ودان با وين نقدين موسى waxa lagu yiraahdaa anagu waxaanu aragnay dad wax tashanayaanu aragnay laakiin wax kale ma hayno ugaas dama keenin karno marka waxaan leeyahay dareenka shacabku waxa weeyii inay umada tashatay caalankeedii ciidada ka tashanayso inta hadhana dharamaystirayo marka waxaan leeyahay dhalinyaradaasi haday qaldanaayeen way qaldan yihiin waan ognahay wadaa wax weeyii nin waa nin seefi ka qaaday waa nin sooriye ka qaaday seefi ka qaaday marka dhalinta waxaan leeyahay war dhalintaasi ma batasho umada ma batasho odayshana waxa leeyahay guriyihiina fariista abayaal wadankani dhalinyarta ayaa ka masuula ragii dadka ka masuulka ahana diyaar bay u yihiin inay ummadoodani ee maxaan ku raadahay nabadeedana sugaan amnigooga sugaan maxaan ku raadahay siyaasadooduna ay sugaan laakiin cid loo doofo fariista wax walba wadarkasiin in la lahaado kada sayac ee waqtiga ilaahay yiraahday furmasa waqtiga ilaahay yiraah ma furmasa waqtiga saga reey awdal go'aansan bay furmasa taasan leeyahay marka يعني الدد آن مستقبل كوجي بعد كلا أوديب تبا ما أنت إنه جامل يوم مشي نوتشوجا لكن إيه نقول إنه مشي تشوجنا أو شعب قرية أو ضلا يجو درين كوجي يشوف واحد دور كوجي تان كوجي كوشر لا كوشر قين يدد جوجا لو بهني هاي كارا واحد متلي كرا إقدر قاقة أو ضلا يستيد بقى متلا سردمت أو مدن متلا سر وأنا كمان وقرت إن مستر معاد محاد هاي سان ترى أو بدر سان غير هذا إن أما إن وعي جلنا أما طلعها تسوي جد رسا زمبل وحنو سوي جدنا يا محيط اللي يرد عشي ورقضياش يعني منحن إلا حريص ملها وضمير ملها وضمير ملها كم سؤال بقول يكون بسهاش كي بعد اللي يرد يهلو عقل garashada saaxiibka ay dunida isbeddelada dunida dhacay la socday odayaashaasi lagu hayo qabteen hadamin iyo boholo ay aqriyadoodi ka tuureen iyagoo dantii dhalinyaradoodii waqtigaasi ka horumariyey jiraalkii iyo mustaqbalkii iyo danihii qoladii jabhadii ajnabi marka waxaan odhanayaa dhalinyarada war maanta ciyaartu hal mar bay soo rogtay siro siro ay kusoo noqonaysaa waydaan caqligeena haadan iyo boholo iyo la jahwareerin inaga jaangoyrina mustaqbalkeenna jiraalkeena dambe iyo katiirkeena soo saxdada marka odayaasha maxay ahayd erey nabadda haya orsh waa waxba yala dhigsay ugaaskeena guud ayaa maxay ahaydeenay dareenkeenna iyo habitaankeenna iyo jiraalkeena dambe ka fikray qof aan ugaaskeena guud ahayn yaa waxba laga dhigaysay abaay arduu yahay abaay mustaqbalkeega kama hadli karo anaa mustaqbalkeyga jaangoysanaya aniga iyo intay la midka odaygii naga hor yimaadana waa ku jiraalkayga dambe iyo mustaqbalkayga inuu siro garaya raba marka waxaan dhalinyarada odhanaya waryaan haadaan laga tuurin mustaqbalkeena odayaashaasi ma naxayaan awl buhorna uma naxaynin iminkana ma naxayaan
geetoodu iyo ilaahoodu waa maalin wax la cuna marka odayaashaasi diinna ma yaqaanaan ilaahna ma yaqaanaan waa maalin bacarooshooda cidda wax ugu rida marka kuwaasiyaan maxaydan loo joojinin ee aynu ugaaskeena guud iyo tiimkeena maxaydan outerstate movement aynu raacno iyagana ugaaska guud iyo dr cali baxar oo hogaanka ugu sareeya ah outerstate movementna waxaan halkan fariin u odhanlahaa anigu ka dhalinyar ahaan haddii aan afki dhalinyarada ku hadlayo dhalinyaradu hadal uma baahnee hawsha bal sida ugu dhaqsaha badanle hawsha uda gala waa gartay okay waxaa barnaamijka igu martay ah boqor kie oo kasoo galaya macnaha ku sugan u k su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay gabaybaa wuxuu ahaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogta dee waxa weeyaan markii waqtiyada hore gabay isku gudbin jiray gabaygaasi waxa uu leeyahay wuxuu leeyahay dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid nin dhirbaaxa qubee dugsaday dhaqashadeed meel maanta way taagan tahay odayaasheennii wixii ay sameeyeen sagaashankii sagaashan iyo kowdii nabad bay ahayd in nabad lagu wada noolaado iyagu taasay uga dan lahaayeen laakiin wixii wuxuu ku noqday waa la bedelay wax sistan baa loo samaystay in dadkii mataqaanaa maxaan ku dhahay la yidhaahdo adugu maad soo halgamin iyo jimcaraac baad ahayd iyo taasi maxay keentay markaa yacnii dhirbaaxa quureed inaad dugsato oo tidhaahdid adoo dal iyo dad leh inaad iska dhex fadhido meeshii oo lagu yidhaahdo somalilan soma been maxaankuna been lagu sameeyo marka maanta way taagan tahay waa waxa dareenka dhallinyarada waa waxa maxaan ku dhaha ummadda reer awdal maanta ay ka taagan tahay ee leedahay war anagu waxaan kuma sii kamid noqon mayno taasaa keentay marka waxaan leeyahay nin dhirbaaxa quure dugsaday dhaqashadeed meel maantay taagan tahay haddaynu beri hore beri waqtiga aan bilownay outerstate waqti hore ahayd waxaanu ka hadlanay waxaa maanta jiray lasoo taabtay ee dadku soo wada taabteen maanta shacabka reer awdal dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay soo taabteen wax la yidhaahda laan inanu jirin waxay ka midaysan yihiin inay ummaddoodii calankooga maanta ay diyaar u yihiin inay gacanta ku qabsadaan xafidahullah ugaas cabdirashiid ugaas rooblo ugaas doodi damiirkiisa iyo dadnimadiisa inay ku shaqeeyaan oo ugaasku waxa uu taagan yahay waxa weeye in ummaddani ay ka baxdo dhibaatadan iyo tacadigan iyo mataqaanaa beel u dowladaysaa inayna jirin waad ogeydeen toddobaadkii u dambeeyey waxa uu sheegay inaanan beel u dowladaynaysaa ayna jirin taasina ay soo dhammaatay hargeysa waxuu baaqiisu ahaa inay nabad ku baxaan waayo dhiiggooda ma rabno in dhibaato dhacdo ma rabno waxaan rabnaa inay maamulkooga dhulkooga ku ekaado waa baaqaan u diranno oo afkii ugaaska hore ugu diray dad badan baa waxay yidhi mataqaan brofeser sabater baa wuxuu yidhi ugaasku inuu saa yidhaahdo may ahayn maanta annaga ku celinano dhallinyaraa ku celinano waxaan leenahay baaqa ugaasku waa xaq weeye waa biyo kama dhibcaan weeye waan ka daalnay maamulkaas iyo sistamkaasi tacadiga oo dadkiiga ku hayo ma ogolin mana ogolaan doono dhallinyartuna maanta ma ogola waxay daba taagan yihiin baaqii ugaaska caawa maxaan malay mase waa habeen dambe waxaa ka dhacaya dalka maraykanka xaflad lagu taageerayo ugaaska guud baaqiisii meelo badan oo caalamka oo dhan bay ka dhacaysaa taasi maxay ku tusaysaa in shacabka reer awdal ay tashadeen oo diyaar u yihiin inay degaankooga iyo dhulkooga uu xor u noqdaan cidna kama baryaan cidna ummaddama fadhiisanayaan dhallinta markaa waxaan leeyahay waxaa idinla gudboon inaad u diyaar garowdaan halgen inaad u diyaar garowdaan ma aha maxaan ku dhahdaa wax laysa siinaya ma aha xorriyadda iyo mataqaanaa iyo maamul goboleedka aad doonaysaan wax laysa siiya ma aha waa wax gacanta dhiib ku yimaada weeye si alla sidii aan ku suurtagal ku tahay ina degaankeenaasi uu ku madax banaanaanayo ayaanu diyaar u nahay marka waxaan leeyahay waa suurtagal maaha maanta reer awdal inay yidhahdaan soomaaliyaan ka baxnay laakiin waxaa suurtagala inay yidhahdaan federaal baan nahay waa suurtagal waa boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waa taan rabno een maantana u taagannahay ummad soomaaliyeed baanu ka mid nahay oo federaala gobol federaala ayay reer awdal goosteen dhallintiisa iyo haweenkiisa iyo culimmadiisuna ay ku barbar taagan yihiin laakiin maamulka hargeysa waxaan farinta marabaad ku celiya waxa lee kala baxa waxaa idinkaga jira gobolka awdal awdal waxaa idinkaga jira kala baxaan leenahay aad baan u maadsan tahay maxamed iyo galbeed waxaan ku dhahaa aira tv reer awdal
ويكون على الخيمة بدل زوج جنسي يحيي تلاضع إن بقر إركية إن وحيابها هذا اللي يرد كوب هذا من اللي يرد الصوب هذا يوضي عشان هذا يو هالقبسي قال الله بقبسنا يو جرادك جرادك إس سي وح هالقبسي قال الله قبسنا يو وح كذا بي يقدر بالنقطة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدياد بانو سلام يا خيارة برنامج كأنه كوضع خيب قادنا إنه وري عمر محمد إيو قدوميها أما حوغيها دان يرادا سيام أما دقاق أودو ستيد مدن عبد الفتاح ميعاد لبدينا وصلان قبل نما يعني دي سعودير يا داديها برنامج كسيدو كلا دمان دادك إنا داوانا يا سوماليات إيه دادك أنو دارين وداك تنهاي سيدو كلا إيوان وان سلام يا جمعوان أكسن inta aanu su'aasha hada u gelin aniguna waxaan doonayaa inaan xoojiyo baaqasi ugaaskeena guud ugaas Cabdirashid ugaas Roble ugaas Doodi ugaas Roble ugaas Nuur ku saleysan in bulshada gadoobursi ay reeriyada qoyan iska ridaan oo ay qayb ka noqdaan maamulada ka jira Soomaaliya oo danahooga iyo aayahooga iyo mustaqbalka carruurtooda ay iyaga iyo aayahooga ka taliyaan baaqasan adkaynaya ugaaska hadalkiisu waa biye kama dibacaan waan ku gowracanahay dhalinyar iyo qof weyn iyo mutaalim ba hadalka ugaaska weyn ku gowracanahay waan uu ku maatsan yahay markaan u soo noqdo su'aashaadi ku saleysan dhalinyarada wariye Umar ba si fiican u qaada dhigay dabcan dhalinyartu waa laba nooc waa dhalinyar inta diihaal iyo gaajo lagu dilay noloshoodi iyo aragtidoodi iyo waayuhoogina daamur mudoo laga mariyay marka mustaqbal la aan ba laga dhigay marka nin mustaqbalkii laga awday dhaqaalihi laga xiray siyaasadii loo diiday dewaaska waa qof iska meehanaway waa qof dalan baabi ah marka dalan baabinimadaasi ama gabadalada waxa la ilaada bishaarada markay ka badato ayaa gabadala la ilaada marka dhalinyarta gabadala dilootay marka dareenkaasi iyo waxa la aan taas loo soo dhaxmaraya dabadeedna waxa ka faa'iideysanaya ki uu ehelka u haystay ee uu haystay ama xiliban ama wasiir uu haystay ayaa ka faa'iideysanayo ma aha inay ka faa'iideysanayaan jeegan iyo wax la mid ah marka ki dadka u xigay ee uu ka sugeeyay tabantaabada iyo walaalnimada iyo gacalnimada ayaa u soo dhaxmaraya oo ka faa'iideysanayo waqtigiisa marka dhalinyarta waa la qalday kuwa nooca kuwana waxa weeye waa dad been loo sheegay oo loo balan qaaday xilal iyo waxyaaba aanan de geyn inay yani loo sheego oo xoghaye iyo maareeye iyo isu duway iyo waxa leeda basaasnimo iyo kuwa loo balanqaada jira oo sidaa ku mishaar qaata marka waa labada nooc kuwa marka ku mishaar qaata basaasnimada waanu ognahay waanan diiwaan gelinay iyaga laftooda waxaan rajaynaynaa inay kasoo noqon doonaan yani cawaaqib xumada ay lugaha kula jiraan hadiis ay sidaa ku sii socdaan de waxaan noqon doonaan tuka cambaarle adee waligeed banin xun ugu jiray tol walba nin xun uu leeyahay ninka xunna meel buu noogu qoran yahay laakiin waxa lagu baaqayaa inay ka soo noqdaan taasi taa markaan ka yimaado sideedaba qofka dhalinyarada ah waa inuu isaga go'aankiisa isaga leeyahay adduunyadu lama arag oday ka taliya halgan ama oday dad horeeya lama arag laakiin dhalinyaro oday iyo maxasba horeeya waa la arkay dhalinyarada gadoobursi waxaan ku ugu baaqayaa iyaga inay noqdaan kuwa talada laga sugo aysan ka sugin oday darleef ah oo fulay oo waqtigiisa dhameystay inaysan tala ka sugin odaygu haduu dhalinyaradooda ay dhiiran yihiin odaygu dawuusa soo mutaxay uu cartaa laakiin dhalinyaradu marka ay hoogtaan oo hoos eegaan dee odagooda iyagu ku durdurinaya ilaa meel kale uu aado rag kale uu iska dhicinaya ma jirto marka taasi waxaan uga baaqay dhalinyarada mustaqbalkooga ay iibinayaan ha joojiyaan £20 $20 iyo $10 maalin qado inaad mustaqbalkaaga ku baabiiso dhalinyaro cabeydin ku tahay macdan iyo saliid iyo bad iyo berri ayaad leedihiin canshuurtiina idinku filan canshuurta £120,000 ee bil walba laidinka qaado ee £200,000,000 oo lasii waldaaminay ayaa idinku filan canshuurtiina aad aragtaan iyadoo gawaari hargeysa loogu rarayo war kuwaasaa idinku filana jidka u joogsada waa xaquuqdiinni weeyaan canshuurta hooyadaa baa laga soo qaaday aabbahaa baa laga soo qaaday guriga adiga aad ku nooshahay canshuur baad ka bixisaa
meheradada canshuur baad ka bixisaa, madrasada canshuur baad ka bixisaa, meel walba canshuurtaadi weeyaan waxaan argeysa loo wado. Ha ka qatanaani canshuurtaada jidka u joogso, adigu qaado, adiga booliis noqo, adiga canshuur qaada noqo, xilka ku saaran ka soo bax. Hargeysada aad eegaysid iyo dabagelisada jooji baan leena. Taasi waa mid. Waxaan u imanayaa runtii waxaa soo badanayo shaqsiyaad ku fashilmay siyaasadda ayaa soo badanaya oo af labadii yeeraya. Waxaad arkaysaan isbeddelka Awdal State wuxuu kiciyey intii ugu xumayd ee ama Hargeysa fadhiday ama Bowrama fadhiday ayuu sare soo qaaday. Bil waxaa socota Muusanow iyo in iska daba wareegayo. Waxaa la adeegsanayaa farsamo kasto iyo dhaqaale kasta oo lagaga hor imanaya Awdal State, ama ha la cambaareeyo ama barbaganta ha laga sheego, wixii doona ha lagu sheego. Waxaa jira marka dad afkooga ku ballaarinayo garaadka guud ee beelaha SSC Khatumo, garaad jaamac oo aanina aad u qiimo badan oo sharaf badan. Halkan waxaanu ka cadeynaynaa ama aanu ka leenahay xil, yacni arrintaasi annagu xilkayaga gudanayno inaan xaalmarin garaadka halkan uga dirayno. Rag badan oo horena xaalmarin bay u direen, annaga xaalmarin u dirin raawsiyo dhalinyaradiisi ah. Anoo ku hadlay afkii ugaaskayga guud ayaan xaalmarin u dirayaa garaad jaamac, oo aan leeyahay dadka yacni kugu soo halqabsanayo waa dad aanan habeen jirin, waa dad aanan garanayn walaalnimada iyo ehelnimada, waa dad aan garanaynin gadabursi iyo dhulbaxanta, gadabursi iyo harti, gadabursi iyo daarood waxa ka dhexeeya waa dadaan garanayn. Intaba waxaan leenahay xaalmarin baanu ka bixinay. Intaa waxaa ii raacda bulshada daarood ee ballaaran iyo harti iyo dhulbaxante waxay naga dhexeeya siyaasad, waxaynu nahay dareen wadaag, waxaynu ku jirnaa isku xaalad. Marka mar waliba haddaad aragtaan dad meelaha ka ciyaya, ha noo qabanina. Nin xun oo ama urkiraale ah ama dabagelis ah kuma hadli karaya afka ummadda qiimaha badan ee gadabursi. Afka waxaa keliya ku hadli kara dadka loo igmaday inay ummaddan matalaan, oo uu koob ka yahay ugaaska guud Uwais Cabdirashiid Ugaas Roble, oo uu laba ka yahay hogaamiyaha yacni Awdal State, oo saddexay ka yihiin dhalinyarada u hilba diranaya inay dadka iyo dalkooda wax u qabsadaan oo ree Awdal State. Intaasaa ku hadli karaysa. Intaa marka waxa weeye waxaan kusoo gunaanadayaa arrintaasi oo fariimo badan ayaa dadkan ehelka nahay, isaan hadda sheegay reer SSC iyo harti iyo daaroodba naga soo gaaraya. Marka fariimahaasi waxay yihiin oo aan halkan ka cadeynaynaa wixii halkaa ka dhacay inay xaalmarin gobonimo leh oon cimaamada saarnay ayaanu halkaa ka leenna. Waxaan u gudbayaa oo barnaamijkayga aan kusoo gunaanadaynaa shir duceedyada ka socda xamar iyo dalka Qatar. Waxaan rabaa inaan bulshada gadabursi la wadaago ee saddexda waddan ku nool. Xamar waxaa ka socdo wax loo yaqaano marin habaabin bulsho. Awrkiraaliyaasha ama dabagelisyada Hargeysa fadhiya way og yihiin sistemka xamar lagu karkarinayo ku salaysan in ay Hargeyso ilaa iyo loo yacdo maamul loo sameeyo oo ummadda gadabursi Awdal State la doonayo in la hoosgeeyo Muuse Diigi Cab iyo Tolki. Laakiin taasi annagu waan soo jeednaa, warna waanu ka haynaa, wax walbo dhacayn waan ognahay. Waa riyo loo haysto afarta Hargeysa joogta inay saxiixi karaan mustaqbalka ummaddan iyo dadkan annagaa ka mas-uula. Dhalinyaradii dalka ah, annagoo ugaaskeennii wadana, annagoo hogaamiyaasheennii Awdal State mudane Cali Baxar uu hogaaminayo ayaa ka mas-uula. Cid kale oo arrintaa geli karta ma jirto. Waxaan aad ugu faraxsanahay riyadaasi markay xamar la tageen in ay u socon weyday oo dhicisoobiday oo loo sheegay oo lagu yiri shalay waa suurtogal, laakiin maanta beelaa tihiin. Marka beel waliba deegaankooga ayaa lagala xisaabtamaya. Arrintaasi way ku hungoobeen. Hormuudkana waxaa ka ahaa ninkii lahaa Ina Soomaale iyo Maxamed Cumar oo arrimaha dibadda joogi jiray oo isagana xamar uga sii horreeyey. Ina Omar baa joogay, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya lagu magacaabo ee Saalax ayaa joogay, iyo dad badan oo kale oo ganacsata ah oo Hargeysa laga wada. Marka waxaan ku faraxsannahay inaanu maanta uu Ilaahay una siiyey aalado casri ah oo lagu ogaan karo dhaqdhaqaaq kasto oo la doonayo in lagu majaro habaabiyo bulshadeenna. Shirka Qatar ka socda iyadana waana la soconaa, waana shirka keenay intoo uu fashiliyey ninkii la yiraahdo Cawaale oo lagu magacaabo inuu wasiir ka ahaa Somaliland. Sababihii loo xiray waxay tahay inuu shirka fashiliyey. Gabadha xoghaynta u ah Muuse Biixi
وينا قبل ده يعني ماشى تكتي سوشيال ميديا هنا تقارك تاني ده مذهبين حسن الله صورنا إستجان وحش هيجي إنه جديد مد جديد والله جرب يا بني أنا قال كان كعدينينا وياه سرتا جيجانتو ما أقوله إنه قف قد بورسي اللي حجوجو ولا قد بوان أركي ترني قال هذا قد بورسي يا قال هذا إس إس سي إن بنان كله سجس ورهابه أو عمدا لجاره يسنو جوين وينو أجنعي أوله وحش كش هيجي أو صور حناقصي يري أنا جديد أنا قرنك أقول حيا qaranka uu u naxay muxuu u xiray marka duu qarankii u naxayay sideeboo u xiray marka arrimahaas una waynu ognahay dhalinyaradana waxaan rabnaa inaan ku baraarujino wariindhihiina sida aad hadda wax walba loo socotaan hareerihiina eega dabagelisiyada habeen raal la idin soo dirayna deeska shandayaan leena marka kulli qodobkii ugu dambeeyay dhalinyarada ayaa ii dambeeyo wasoo xishay arinta ku saabsan in xariga wasiirka wasiir Cawale Umar arinta ma ku dareen leh en waxaan ku dareemayo laakiin waxa leeyahay inay dhalinta reer awdal ku baraarugsanaadaan beenta iyo propaganda la karinayo ee la rabo mar labaad in xamar lagu geeyo iyagoo jeebka ku jira maamulka Hargeysa yarba wuxuu weydiiyay professor Samatar Somaliland asadax iyo sadex sano wax ka soconaya majra professor mayna hayn inagoo jeebka ku jirna muuse inaan xamar tagi lahayn adiguna hoggaamiyo awdan isteen madax ka noqon ku yiri yar ka yari waa inaan yar weeyi wuxuu faansan yahay oo sida cadceed ah ugu cadahay mustaqbalkiisa halku taagan yahay iyo beenta loo soo sheegay inay soo dhamaatay marka waxa leenaa wasiir sax shir waxa lagu xiray dadka cibraha u noqoto cibraha u noqotaan leenay waayo in badan baad arkaysaa shir waxa ninka ka difaaca maamulka Hargeysa media ka difaac jiray buu aha maanta isagii baa la xiray waxa la leeyahay aweeso adan korsato aday aakhirka ku dishaa marka waxaan leeyahay nin kasta oo laantaasi waa madax geel weeye madax geel ninkii qaadaba u dhigaya berigii hore madax geela shakhsi baa loo qaaday islaanta loo dhigi jiray laakiin imika wadar wadar baa loo dhigayaa oo gobol gobol baa loo dhigayaa imika sool baa dhigsay madaxii geela sool way dhigsay awdal baa maanta dhigsayna dhigsay marka waxaan leeyahay war madaxa geela waa la wada arkay inuuna faa'iido lahayn waa la isla isku raacay shirwac iyo intii la mid ahayd maanta way soo taabatay in caruurtii weliba awdal state baa tihi lagu xiray in jeelka lagu geeyay isagii taasa cibraha u noqotaan leh ninkaas ma taqaanaa ninka la raacay shirwac iyo intii la mid ah ee dabageliska ee weli ma taqaanaa si taageersii aaminsan maamulka qalfoofka ee waqtigiisa dhacay waxaan leeyahay hadda waa rafadkii u dambeeyay wax dambo laga sheegaa ma jirto ummadeenu inay ku baraarugto oo ay waxeega samaysato waxa dhacaya ada Faisal sheegayo waa xaqiiq weey waa la og yahay inay Hargeysa xamar lagu karinayo markii SSC la aqoonsaday inay meesha inay sas qaadeen saskii maanta wuxuu keenay inay yiraahdaan ayay waayay bal awdal noo haya awdal dad baa u nool dhalinyartiisii baa kacday haddaad horgalahan moodaysaan inuu gooynayo go'aan leeyahay horgala go'aan ma laha annaga idiin sheegayna maanta ummadda reer awdal go'aankeygu waxay ku go'aa ugaas cabdirashiid ugaas rooble iyo hoggaanka dhaqdhaqaaqa awdal state oo hoggaaminaya dr cali bahar waa gartay in master maad way maqashaa somo in waa qaybtii dambe ee barnaamijka in soo gunaanid ilaa maxaad dibno ku daray leed wallahi dadka kulli sida filayo meel boqor irkiye iyo umar ay joogaan de hadal iyaga dambeeyo kulli laakiin anigu waxaan ku darayaa warriyeenaan mustaqbalkeena dhalinyaro dhulka fulisan waagirt iyeenaan mustaqbalkeena shilimaad iyo wax maalin la qoono oday ku soo qaatay oo manaxa ah inaan mustaqbalkeena u daba fariisan inaga mustaqbalka banta qadan iyo tinaba shangoonina inaan kala daba fariisan ugaaskeena iyo dhaqta calibaxan baa hogaarino ah inuu labada koofeed wixii ta ka soo hara inaga gacantina waxba ku fashilina
way aad oo maadsantahay in boqor irkiya barnaamijka soo gabagabeynayna waa dhammaadkii barnaamijka maxaa ku darareed oo ku saabsan dhalinyarada gadooday ee ka soo horjeeda outer state maxaa loo hayaa barnaamijka loogu bedelaya iyo wax runtii kulley xogeyaha arrimaha dhalinyarada ayaa dhameeyey iyo cumar anigu kulley waxaan ku dali lahaa maadaama lagu jiro isbeddel aad u xoog badan isbeddelku markuu yimaado dadku way kala miirmaan iminka odaygan dee meelaha soo istaagaya wuxuu door bidayaa inuu gurigiisa iyo maqaaxida uu koobka jaaha kulul ka cabayo intaa inuu u dhexeeyo door bidayaa ninka dhalinyarada ah ee maskaxda soddonka iyo dhowrka sano maskaxda laga dhufaanay ee lalahaa somaliland baa tahay waad balaari doontaa marka nala aqoonsadaan ayaad wax noqon doontaa yacni wixii baa ku qufulan marka isbeddelku waxa layidhaha waa shay xanuun badan dhalinyarada marka inta badan waxa dilaya ee ay la qabsan laayihiin waa isbeddelka xaaladda laga guurayo iyo xaaladda loo socdo wayna soo raaci doonaano insha allah markay yacni dhowaan laga dul hilaaco meeshaasi way iman doonaan waayo waxaan ogahay qalbiyadooda marka aad si saxa u daalacato daacadka ma aha hadalkan ay meesha la soo istaagayaan horey baan u sheegay inna waa in la qalday oo dufan yar la siiyey inna waa in nacamtiyey nin adeerkii ama in adeerkii u habranaya marka daacadka ma ahan oo markaa si gooni loola sheekaysto dee nin walba wuxuu kule nigo gabadalana disho dee wasaarad baana hayso oo meelaan wax ka raadin malna dee maalin dee khayilaadayda iyo waxaan ka raadinayaa iyo waxan marka dhalinyaradu iyaga ayaa laga doonayaa la doonayaa inay isbeddelka qaybta ugu muhiimsan ay ka noqdaan inanka lughayo ku nool ama thayla ama baki jooga ama dila ama boorama iyo qulunjeed iyo galbadanad iyo xariirad ilaa wajaale iyo gebiley joogo waa isaga ninka ay haanta inuu gunta ka tolo ninka la doonayo waa isaga waa isaga ninka la doonayo inuu ka taqalluso dabagelisyadan soddonka sano dhiiggooda jaqaya maxaa kaaga bii lahaa haddii hantida yaray xaggeysto ku cunaan intay goboladooda iyo degmooyinkooda la yimaadaan ay dadku uu ku soo celin lahaayeen yacni waxa weeye waa konton nin dad ka badan oo wasiirle iyo xildhibaano iyo wakiillo iyo hay-adaha sirdoonka u shaqeeya lacagta ay qaataan oo marka horeba dee canshuurtii dalkooga laga keenay ah hadday maanta kula noqon lahaayeen degmooyinkooda wax weyn baa isbedeli lahaa marka dhalinyarada waxaan rabaa inaan u sheego war waqtigii wuu soo idlaaday maalin wal waxaa lii dharaarba awl baa dhaansha layidhi maanta waa maalintii aad ciidamin lahaydeen dhalinyaroy waa maalintii aad ciidamin lahaydeen waa maalintiinni kab iyo qurankeeda isla tuura sida qiimaha leh ee aad uga hor tagteen dabagelisyadii iyo shirqooladoodii sidaasoo kalea loo baahayay inaad uga hor tagtaan kuwa barobogaandada wada ee u xarigaya nidaamkan fashilka ahee gabalkiisu dhacay ee inu muuse dee muuse biixi uu hogaaminayo marka waxaan kusoo gunaanadayaa dowladda jabuuti oo iyadana qayb ka ah agardaamada gobolka lagu hayo lacagtan iminka lagu yaboohay dowladda qatar ee la doonayo in magdhow beena lagu siiyo maamulkan sii dhacaya dowladda jabuuti qayb bay ka tahay waxaynu u sheegaynaa jabuuti inaynu cadaawadda intaa le-eg ee gobolkan u cuganayso inay ka joojiso waayo mustaqbalka waxaa iman in la xisaabtamo jabuuti waa dhulkayga waa lasugu iman ninka jabuuti kasoo tallaabaya ee muuse biixi tabantaabinaya ee hubka siinaya ee dhaqaalaha siinaya ee wadamada carabta oga wastaynaya jabuuti waa lasugu iman kaarteeyada ayaa lasugu iman waana la xisaabtami intaa ayaan anigu kusoo gunaanadayaa waxaan sheegayaa iyo kale maalintaasi calanka loo asteeyey waayo dad baa na weydiinaya calanku waa sumad qof waliba sumad buu leeyahay qofka gadabursi waa inuu yeesho sumad la garanayo ma aha inaad mooro kasta gasho
مورد اتغيسو علنكاغا وا انا لا تقتو علنكو وا سومد وانا استان انو غونيا علن غودو امده سومالييس كدخينا وا او جيرا مركا مالينتا علنكاسي لو استيي وحينو كشيكين دونا سببتا لو استيي قيمها اي قرادا اي بولشادا غد بورسليين تاريخ لودا اي سويال كوغا لا اتاي سوغانتا اي غبايدا اي امده سومالييس كوسو كورديين halaburka iyo culinta umada gudbuurti laga dhaxlay waxaas oo dhan baynu ka sheekeyn doonaa insha Allah nin walba waxaan leenahay war waa la doogiyay yaan la taaroonin aad baad ma santihiin dhamaantiin umar ba waxba qabtaa kusoo gabagabeeyo waxaan leeyahay halka inaan ka hambalayo dhamaan dhalinyarada founder dhaqaaqa awood estate ee u heelan inay qayb ka noqdaan maalinta iyo maxaan ku rahay istaaga qarankooda qaran bay leeyihiin maanta riyaad qaran bay leeyihiin arkayaan dream kooga meesha ay ku fulin karaan ay ku macnaayn karaan ay adduunka ugu sheegi karaan talent kooga ay leeyihiin ugu soo bandhigi karaan waa calanka weey hadayna calan lahayn cid calan samaysatay hoos joogayaan marka waxaan leeyahay adoo diidi karaya dirir oogi karaya wahsi looma diloobo adoo diidi karaya dirir oogi karaya wahsi looma diloobo wahsi looma diloobo ka wahsato waan maxaan ku raashaqo ku taalay ood beri u dhigato waa tii aad raawi lahaa bala saacadeed joogta sabti nabada ha u riixin bala saacadeed joogta sabti nabada ha u riixin baa leeyahay marka waxa ku soo gabagan dhalinta leeyahay guushu gacanteenay ku jirtaa wax yar baa inooga hadhay ayaama inooga harsan waxaan ku leenahay inaan guuleysano oo calankeenaasi si nabada uga taagna deegaanadeena marka dhalinta waxaan leeyahay dhegtu haydii taagnaato hareerahana eega dhegtuna ha idiin taagnaato hareeraha eega hadla oo codkiina meel dheer gaarsiiya aad baan idin salaamayaa waana nusaa dhammaantiin umadda soomaaliyeed daadiyaha iyo maxanta boqol irkiye cabdifataax gudoomiyaha dhalinyarada aad baan wasalaamaya daawadayaal intaas oo kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii maanta ee dhacdooyinka degaanada gobolka awdal waxaa khadka taleefanka ku jiray xogeeyaha dhalinyarada awdal state movement cumar maxamed galbeed t v oo aad uga barateen barnaamijyo aad u wanaagsan canada boqor irkiya oo u k soo kasoo galaya dhammaan daawadayaasha iro t v waxaan idin leeyahay bilaahi tawfiiq iyo barnaamijyadeena xiga